kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal soo dhawaada meel ka sadaafaha adduunka ka joogtaan laba maalmood kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal meel ka sadaafaha adduunka ka joogtaan soo dhawaada laba maalin koor magaalada laascaanood waxaa laga qaaday laba maxbuus oo ka soo jeeda beela beesha habar awo labada maxbuus waxaa qaaday hay'adda bisha caas ama hay'adda ICRC oo masuul gobolka sool ka yahay nin daakir la dhaho oo dhulbaanta ah labadanin waa laba nin oo ka soo jeeda beelaha Muuse Juudaan ciddiisa lacag 500 oo kun ah ayaa laga bixiyay waxaana la dhaay waxba looga qaban karo deegaanka Sool oo dhaqaati daawadoodii xagga laga helaya dabcan Soolaba oran karo maxabiistii kale Isaaq Waabe la ilaaway ileen habar walba laga gadanayaa su'aalahaas waxaan hordhigayaa gabar Soomaaliyeed assalaamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaal Soolaba oran karo maxabiistii kale Isaaq jeelka lagu ilaaway halka kuwi habar awla la leeyahay haday gaas qabaan xataa lacag dhowr malaayiin baa laga bixinaya saashaa dad ugu marsanta inaan nin tolleyna waan inaan tollahay haye labaad gacan maalaanay wax ma qaado haye nimanka la yiraahdo garxajis iyo nimanka la yiraahdo arab iyo nimanka la yiraahdo samaroon adaa dhintay iyo aad u dhimatay weeye waxaa la yimid kumowda gool faaruq muxuu ka qaadaa gurigaaga waa laga qadayna muxuu ka qaadayaa lacag goysa maxabiisina ugu furtana xagee ka keenaya midda kale samaroon waa dad masaakiina aad bay u dulman yihiin waad aragtay waxaa la leeyahay inta la jiro inay 17 talaaga isku jiraan inta wax garadkooda la xidho la leeyahay hadda aasta maxaa sheegaa 17 kun baa idisiina naase markaad dhibaatada haysata iyagaaba carqabada haysata waxna ma odhan karaan mana aarsan karaan mana hadli karaan waa nin la leeyahay muxuu leeyahay haddaad taariikhda haysata subax baa 500 sabaroon laga dilay goorame muuse biixuub waa ninkii ciidanka hogaaminayay dilo waad aragtay magaalada layidhahdo haddaad taqaana waa laga qaada hadda dhowr meelood goorama lagu sii socdaa inay muuse ka qaado waa iska dad masaakiin oo laabis gareeyo mana aan iska celin karaynin hubi ragna malaha haweenkooda hadday dhaqaaqaan taayirkaaba la mariyaa garxajisna dee beri aabahay baa geel la'aan jiray anaa dameer laa ka fiican shalay haddii garxajis uu libaaxya iska dhigayo lahaa dowladdii dhaxaan lugaha jaray maanta iyagaa lugaha la jarayaa waxnaa la joog wuxuu yidhi carbal kaalay aargudo anaa aabaha dilay carbalha soo hadal qaadeen maxaabiistooda ama waxa ku baayaceena xitaa hooyo garxajisoo hadlasa uma arag anigu iyo oday garxajisoo hadlayo leh halkaasaa wax iyaga xidhayin marka la eego 115 meesha waa kaga jiraa marka waxaan leeyahay dadkaas ilaahba u maqan masaakiinta halkaa ku xidhan haddii la dilana dan lagama lahaa haddii la daayana dan lagama lahaa midda kale waxaan usoo jeesanayaa hay-adda bisha cas ee gobolka Sool uu ka hogaaminayo daakir far dheeraada ayuu ku soconayaa gaari faas ana waa saaran yahay shalay waxaan ogeyn kuwa u labisay oo leefleefaya waa nasiib dar hadduu isagu maanta leefleefaya sacad muuse iyo ciise muuse oo uu maxaabiistii hoosta uga dhiibayo yana ay lacag siisanayaan taasi waa nasiib daro daakir xaq wuxuu u lahaa bisha cas isagaa watay inuu yidhaahdo maxaabiista dhaawacee saddexda aan noo soo gudbiya abaalana qaata abaal bay ku qabeen laakiin ereygaa muu odhanin halka sacad muuse ninka ah ee bisha cas haystaa in adeerkii 500 kun uu ka qaaday halka khaatuba dhaqaalama ayay ku helin daawacoodiina aanay ku helin ixtiraar iyo codna aanay ku helin waxaan ugu baaqayaa jamaahiirta number one waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha ku-xigeenkiisa iyo baarlamaankiisa madaxa booliska iyo ku-xigeenkiisa waxaan leeyahay okyaaro beer sora idin xidhan xilli la seexdana waad seexateen fadhiga ka kaca staaga maanta lagu shaqeeya fadhi xataa laguma shaqeeyo shalay dhaawacayadii oo yaala oo ku qurmaya isbitaalada hargeysa oo weliba jirdil iyo qaba dhibaato haddii kuwoodii xarada diyaarad iyo baabuur cadcad loogu saaray oo daakir garoweynta u geeyay ay diyaarad la raaceen walaaltaa nasiib daraananayaa mar labaad daakir baanbaa ku dirayaa faragelinta hadduusan joojin daakir uu wado jawaab rasmiya u helayaa daakir waxaan leeyahay jawaab rasmiya ayaad helaysaa faragelintaad ku haysid dhulbaante haddaadan joojin iyo dabadhaqa iyo leefleefkaad isaaq ku wadid waxaan leeyahay nama qusayso nooma cuntanto
arintaasi midda xigta waxaan la yaabanahay war imisa dhaawac dhul baahantaa dhakhtarada jiifa war imisa dhaawac dhul maantahan dhikaaba maxay tahay nolosha maanta isaaq xabad baaba naga dhexaysee sidid iyo wanaag nagama dhexeeye maxaa loo leefleefaya maxaa qaldan madaxweynuhu miyuu hurdaa kuxigeenkiisa miyuu hurdaa shanta golaha u sarreeya ma seexatay waayee jamaahiirtiina miyaa la taagay waa yaabanaaye wax ka hadlaya xitaa ma arag jamaahiirtu iyadaa dhibatoo dhaawacantay xaabiistana iyadaa keento ubaba dhigtay xabadafkeed waxaan ugu baaqayaa jamaahiirtu inay fadhiga ka kacaan aragtidooda fogeeyaan wax arkaan usoo jeestaan jeelasha la saaraan haddii laysku dayo leefleefna xabad ay ku jawaabaan daakir ka waanto waxaad ku jirtid daakir ka waanto waxaad ku jirtid walaal daakir ma wiil dhulbaantaa mise waa dhulbaanta soomaa wiil dhulbaantaa wey bisha casilaas carood bu haystaa daakir miyuu ilaa way dhibaatadii shalay soo laysatay hooyaa la duqeeyey toddoba ilmood haysata hooyo umudaa la duqeeyey mid baa la barakiciyey masaajidkii baa la duqeeyey dhakhtarkii baa la duqeeyey abwaanadii baa la dilay ma umul baa daakir ilowsho dhowa okay waxaa kaloo jira in saaka laba wiil oo dhaawac ahaa oo maxaabiistii harti ee la qabtay wiil dhulbaanta oo jaamac siyaada iyo wiil bahar samaa ay ku geeriyoodeen si naxariis daran cusbitaalka Mandera. Kuwoodiina miyaan qaadaynaa oo diyaarad baan saaraynaa, kuwa iyagiina ma meydahaan bay waxay ugu dhimanayaan jeelkoodii weynaa. Soo lama oran karo daakir waxa uu noqday horgalo cusub oo ka dilaala dhiigga ummadda dhiigga beelweynta dhulbaante. Daakir wuxuu ahaa nin bulshada in badan soo shaqeeyey, laakiin hadda wuxuu noqday garabka Muuse Biixi sida nooga muuqata sasaantiisa. Haddii uusan ka waantoobin raaligelin ka bixin jawaab degdegana aanu taa ka soo jawaabin isaga ayaa isagu wuu adeegaya laakiin isaga laga adeeganaya qof la dhaafayo oo dhiiggayaga dilaalaya ma arki karo waqtigii layska dambayn jiray laysu aamusi jiray qofka la odhan jiray waa hebel iyo waa reer hebel way dhaaftay ka ugu sokeeyaa wadnaha ugu shubaya iska daa mid kale wiilashaa dhintayna waxaan leeyahay dayacay u dhinteen allah u naxariisto ma arag dhulbaante hadalhaya madaxweyne hadalhaya baarlamaan hadalhaya qof ixtiraamaya qof hadalhaya waxaan leeyahay kuwaasi way iska dhinteen waxaan odhan karaa garab la-aan bay u dhinteen oo gaashaan la-aan bay u dhinteen oo inaan la arki waayey bay u dhinteen taas way madaxweynaha dalka jooga ku-xigeen baa jooga balay ministerkii waxaa jooga ninkii loo jiray baarlamaankii saraakiisha ciidamadaa jooga way ah indhahooda u qaban weyda kuwooda dhaawaca oo kuwa sacad muuse ay u qabatay ee hasuuqay dadkaygii ee guryahaygii dumiyey ee waxgaradkaygii indhaha garaday indhahooda maxay kuwaa u qabteen oo kuwooda u qaban waayeen war waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco oo haddii dhulbaanta wax arki waaya hartiweyna fadhiga ha ka kaco okay walaal waxaa jira daakir oo i c r c uu shaqaysa maadaama uu labadan maxbuus gatay soo lagama yaabo inu faysal cabdi bootaan iyo garka iyagoo la gato u dhaho way xanuunsanayaan laascaanad waxba logama qaban karo waa in hargeysa la geeya faysal iyo garka iyagolka kuwii shalay la qaadayba wayan garanayna ka waaweynaa nina sarkaalkii ugu sareeyey nina gaashaan lu aha ma fahanti weysha gowra baa la dib ugaa ku quustay kuwii waaweynaa haddii la kaxeeyey garka yobolka ee faysal maxay leeyihiin daqiiqad bay leeyihiin waxay leeyihiin baaba iska yar daakirawa haddeer wuxuu noqday horgal intuu dhaafay wuxuu noqday leefe adeeraad daraada nacdaya soomaaliland uga leefasaa luga e annaga nama qusaysee waxaan leenahay jamaahiirtu baaqa ka kacdo baaqan iyagaan u diraya fadhiga ha ka kacdo oo ha dareerto meesha laga jiro iyo meesha lagaga maqan yahay iyo cidda ku hawlan iyo cidda wax yeelaysa aan kala garto aniga inaa dheerkayn markuu dhabarka iga togaraya waxba isuganayn cadow ii weeye sidaan kaa isaga ilaalinayaana isaga ilaalinaya waxaan leeyahay daakir meelha looga soo wada jeesto hay-addaasina soono harti iyo soono s s hadday timaado tallaabo sharciya jabaahiirtu ha ka qaad tallaabo sharciya jabaahiirtu ha ka qaad okay tusaale ahaan jamaahiirta dhallinyarada ah ee nafsadooda halista u geliyey inay dadkan dembiilayaasha ah soo qabqabtaan soo lama oran karo inay ka mamnuucaan baa fiican deegaanada sool iyo sanaagba hay-addan bisha cas la dhahaba in automatically gobolka sool xataa laga mamnuuco la dhaho dib dambe ugama shaqayn kartaan yes jamaahiirta waxaan leeyahay bisha cas ilaahu mudaakir ahaado maydkiisii xaaladiisi ha jiito waayo hadduu horgal yaho lugooyana waayo
magaalada laascanood tan iyo markii laga saaray maamulkii rajiimi ee ka ahaa dhow maxabiis fara badan oo tarab tarab ah ayaa la soo qabanayay. Laba maxabuus oo kasoo jeeda beelweynta habar awal ayaa shalay laba maalmood ka hor hay-adda ICRC da ay tiri waxba loogama qaban karo gobolka Sool waa in Hargeysa loo gudbiyaa. Taasina been cad ayay ahayd. Nin daakir lagu magacaabo magaalada laascanood uga shaqeeya hay-adda bisha cas ayaa waxa uu qaatay 500,000 halkii una maamulkii iyo dadkii deegaanka aan waxba soo gaarsiin lacagtiina uu akoonkiisa ku shubtay. Waxaa leeyahay kooxaha jamaahiirta ku sugan gobolka Sool fadhiga ka kaca waxaa laga yaabaa in Faisal Orodaye iyo garka iyagoo la dhahana way xanuunsan yihiin, waana la geeyeen Hargeysa iyo Burco iyo waxaa loo qaadaya Itoobiya. Taas la socda qof walaal qofkii jamaahiir ee muuqaalkan soo gaadho inaadeero Gaarsi garaadadeena sharaf iyo karaamada mudan Gaarsi jamaahiirteena halgamayaasha noo ah. Muuqaalka sii sheergareeya leegii comment-ka jaw jaw.